بسم الله الرحمن الرحيم. سند وعن او وناكسن دمان اخيار تلقي داون فيسبوك يوتيوب واتساب ميل وضع سند وناكسن ايضا لين هاي انا هو مامولكا يو حوالينا دا ايرو تي في ايرو تي في وحاد ابو برتين برامج ريسالة مانتا نو هذه هنا برامج ريسالة وبرنامج كي لما قعب حي سويال يو سينجي سويال يو سينجي قيب تي سي الانترنت برنامج كان هو هذا دونه وحيابا هذا مهم هو عن إني وجدا بالشلة برنامج هو حاله ولا قاعدة إلا قاعدة بيجو في سلا برون في سفر سلو برنامج بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وادوا شو عقب سؤالنا أنا ما أنت سدح قدر أو هذا مهم وح إن سدح هذا سو قدر أو كلا أح إن كسب سن إن قدر كقوات فيصل إن واحد جرى دلنا كده عاي بشري تكرير حبا ما كان حبا سو ما لكن لكن وحنا كهل لنا حبا كقول سيدا إن سيلا عدين عيرا سكلا وحنا كده عاي إن دلنا رك فربضا ما كاني in bulshada xeebaha inaysan ku dhaqneen xeebaha ama uu ku dhaco dhalan roga maxaa ugu wacan arimaas bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu calaykum raxmatullaahi wa barakaatu markale in bulshada soomaaliyeed ee IRTV ku xiran waxaanu leenahay inta uu kala qabtay sanad wanaagsan waxaan rajaynaynaa sanad wanaagsan oo sareedadiisa aynu wada goranno inuu ilaahay inooga dhigo sanad wanaagsan oo saruuryada aan kaga go'no iyaduna inuu ilaahay inooga dhigo intii dhimatay allahu naxariisto dad badan ayaa sanadkiina wadaartay oo muhiim xaggayeelka ahaa mid nagu qaali ahaa aynu weynay marka waxaan leenahay ilaahay jannadii fardufaa ka waraabso inta bugtana allah caafiyo intaa kadib barnaamijkeenna sooyaal sinji qodobkeennan 16aad maanta su-aashaad weydiiso ah dhalinyarada ku dhacay bulshooyinkii xeebyaalka ama dadkii deganaa magaalooyinka xeebaha magaalooyinka xeebaha taariikhdooda waxaa wagaa mid aad u fog laakiin dul ka xaadin ama dulmarid ayaanu ku samayn doonaa marka hore aanu xubno magaalooyinkaasi qaybo ka mid ah waxaynu kasoo bilaabaynaa cirifka meesha loo yaqaano masawac oo maanta eritriya dhacda masawac iyo tojara iyo saylac iyo berbera iyo boosaaso iyo ilaa iyo xaafuun iyo qardala iyo beyla iyo meesha loo yaqaano ayl iyo ilaa iyo hoostoofe hobyo ilaa bana magaalada muqdisho marka kismaayo kalifi malindi bemba kilwa oo ah from tanzania iyo ilaa iyo eritrea dadka xeebaha yaala ama yaalay waxay ahaayeen dad qaab ahaan iyo fakar ahaan iyo noloshooda iyo ilbaxnimadooda inta badan ay isa sawaabiyaan ama isku mid ahaayeen dadkaasi markaa qaababka innaga soomaali ahaan aan isku gaaraynay ama aqoonta ama waayo aragnimada ama kartida ama hufnaanta soomaaliyeedsan ay u gaadhay barnaamijyo kalaan kaga hadlaynaa laakiin hadda waxa weeyaan bal inaan xuso magaalooyinka aanun hooska tuurka lahayn ama aanu si halbowo furnayn inaan imika bulshada aan la wadaago intaa kadib waxaan soo qaadanayaa maanta deegaanada sida magaalada saylac iyo magaalada layaada berbera iyo magaalada layaada iyo muqdisho yacni waxaan u soo qaadanayaa saddex arrimood magaalooyinka intaa u dhexeeya waxaa ku dhacay dhalanrog weyn oo ba-an furitaankii canalsway dabayaaqadii 1800 xilligii la furay dadku way ogyihiin kuma noqonayo dooroonaanta badda cas iyo badda soomaaliyeed ee maanta loo yaqaano indian oceanka waxaa ku dhacay isbeddel iyo isdhalanrog waxaa ku dhacay isbeddel dhaqaale mid siyaasadeed iyo mid bulsho waxaana u sabab ahaa furitaankii canal suez oo yeeshay ahmiyad ka gooni ah sida markii hore ay u dooroonayd degelka soomaalida ahmiyaddaasi markaa waxaa dabada ka riixayay waddamadii gumaystaha ee reer galbeedka oo in badan ku taamayay waddadaasi halbowlaha ee soomaalidu taallo in la gooyo arrintaasi in waddada la gooyana waxaa markii ugu horreysay alifay ama halaboorkeeda lahaa boortugiiska oo qarniyadii dhexe aada ugu baanaa ama ku wanaagsanaa dadka xeebaha ku goosha ama ciidamada xeebaha adeegsada xilligii la oran jiray
the Silk Road ama wadadi xariirta ee Soomaaliya isku xireysay Cape Town iyo ilaa iyo Goa ilaa iyo Bichin ilaa iyo Indonesia ee Soomaaliya isku xireysay ay ahayd wadada xariirta wadada la yiraahdo Sayla ilaa iyo todobada xageeda sare meesha maanta loo yaqaano Socotara ilaa iyo hoosta hoose wadada ay soo maraysay ilaa iyo Cape Town ay maraysay oo ninkii loo jiray Foster Dagama wadadii uu soo maray oo uu soo xulay waxay ahayd wada marka hore saxmiyayaal Soomaaliyeed ay mareen marka dad badan oo Soomaaliyeed ma ogo in Soomaalidu saxmiyayaal lahaayeen ama maraakiib kala gooshay ay saxay lahaayeen een intaa kadib bulshooyinka marka magaalada Xeebaha yaalla hadda aan ka hadlaysay la iyo marka iyo xaliyada Muqdisho iyo waxay abuureen waxa loo yaqaan multicultural ama isdhexgal bulsho oo ku saleysan dhaqan iyo dhaqaale dhaqan iyo dhaqaalahaasi oo saldhig u ahayd istixgelin iyo is-ixtiraam ku saleysan dhaqanka afafka caadooyinka iyo diimaha saddexda diimood iyo diintii ka sii horeysay Zabuur ee Nabi Daawud ama Nabi Daawud (alayhi salaam) diintii Nabi Muuse (alayhi salaam) diintii Nabi Ciise iyo diinteena Samaawiga ee maanta aan haysano ee diimaha lagu qatmay Furqaan afarta diimood ba ahmiyad ay u lahayd dagaal Soomaal ama ardu Soomaal ahmiyad gooni ay u lahayd waxaana yaalay agabyadoodo iyo ilbaxnimooyinkoodi iyo arrimihii lagu talgalay inay ku jaangooyaan nolosha bilaadanka marka bulshooyinkaasi soo haajiray soo naqraacay umada Soomaalida ee Xeebaha Soomaaliyeed waxay u soo haajireen oo u soo naqraaceen wanaaga iyo xirbeegtida iyo kala dambeynta iyo dhaqanka wanaagsan iyo suuriyada Soomaalida ee Xeebaha ku hayeen marka isdhexgal bulshada dhacay afafba abuurmay iyo lahjado caadooyin ba isdhexgalay waxaa isjiiray midabadii kala gadisnaayo hurdiga iyo casaanka iyo madowga ahaa ayaa inta isjiireen bay isla falgaleen dadyo baa ka dhex qortay marka waa taariikh aad u mugweyn oo markii dambe reer galbeedku inay arkeen inay arrintan isku sii socoto inay dunidu halboolo u noqoto dagaalkeena iyadoo oolba halboolo ahayd ayaa la madax garaacay dabadeedna dhinac waa loo riixay dabadeedna bari iyo galbeed iyo koonfur iyo waqooyi ayaa ilbaxnimada loo kala tuuray si ilbaxnimada loo kala tuuro waa in la sameeyo kow dadka waa in lagu abuuro tushuush iyo nidaam kala gedisan baa loo keenay diimihii baa waxa weeye dhexdooda waxaa laga dhex abuuray colaad dhaqamadii baa colaad laga abuuray midabadii baa colaad laga dhex abuuray dadkii marka ilbaxa ahaa tusaale ahaan dadka reer Sayla waxa loo jiray Saylaciin waxay ka koobnaayeen sa hore u sheegnay qoomiyadaha geeska Afrika iyo caalamka oo dhan waxay ka koobnaayeen Soomaali, Canfar, Gala ama Oromo, Becha, Saho, Harari, Gaturiyiin, Hawashiyiin waxay ka koobnaayeen oo kale dad yoogan maanta Eritrea degan sida nimanka loo yiraahdo Bilan oo degan magaalada loo yaqaan Karin ilaa iyo Dabarwa waxaa kamid ahaa Carab iyo Bershiin iyo Turki iyo Portuguese iyo Greek iyo Chinese iyo Sri Lanka iyo Maldives iyo Indi intaas oo qoomiyado ayaa magaalada deganaa waxaa kale oo weheliyay dad Yuhuud ah oo reer Bani Israa'iil ah waxaa loo jiray Saylaciin waxay isu arkay inay hal hayb yihiin dhaqankooda iyo caadadooda iyo arrintooda iyo qabiilkooda reer Saylac buu ahaa Barbaraawiyiin baa jiray oo reer Barbara ah iyagoo intaa wadaagay marka la yiraahdo Caloola iyo meesha la yiraahdo Boosaaso iyo dhinaca Xafuun markii loo kaco sidaas oo kale banaadir marka la yimaado waa aragtaa banaadirigu waa ummad sidaas oo kale ah haddii ka gudubto malin iyo mambado dadagan ee majkeendaha iyo sawaxiga la isku yiraahdo iyo baajunta itaha dadkaas oo dhan wadiyo sidaas oo kale iyagana u abuurmay baxnimooyinka ku abuurmay dadka marka waxaan rabaa inaan marka wax ka xuso madama taariikhdu balaaran tahay suugaanta ay isticmaalayeen tusaale ahaan haddii reer Sayla u soo qaato tusaale ahaan reer Sayla dadka Soomaaliyeed markay maqlaan ciyaarta Saylaciga waxay haystaan ciyaar qura laakiin Saylaciga waa 112 ciyaarood oo kala hab iyo hanaan duwan habka loo ciyaaro meelisyadan idin ku faya ku salaysan kala duwanaanshaha afafka dadka reer Sayla ay isticmaali jireen waxay u leeyahay midkan oranaysa bismillaah sallallahu calayhi wa sallam inta badan dadka way yaqaanaan weeraan rabaa marka inaan ka soo qaato san dadka u tuso weerahaas ay u kala duwan yihiin kow wuxuu leeyahay aruusta aniga laba aruusta haye anigoo laba
halka waa af Soomaali laakiin ereyga arusa af Soomaali ma aha wuxuu leeyahay sheelilla sheelilla ya walayula sheekbo urbano awyaho sheel sheekbo surbayano awyaho waa erey kale wuxuu leeyahay saaxibal madala sayid abdalla tawakkal ala allah tawati sayid maxaa abdul xasan lagu soo dhaweeyay wuxuu leeyahay siray nuribay kunni askara anshuf mabayay siray nurbiyay kunni askara anshuf mabayay ereyadaasi wada arkaysa waa af kale waxa weeyaan waa afkii canfarta iyo afkii gaalada waxaa kaloo hadan leeyahay yaa dirar jabuuti milyoy salaxay waa heesti muliya markii ay xuseen iswaayeen uu soo noqonayay yani waa taa hore aan oga sheekeen laakiin ereyadan ka rabaa wuxuu leeyahay haddana mar kale yaa dirar xamaama sanshuf carfaha waa ereyo kale haddana wuxuu leeyahay ciqaal cuqaal xuseen shambale yaxkum calaa shuban waa carabi yaa suldaan shambale abuu siraad weli siraad macaawiyi haddana waa ereyo kale kooqal qacda markabal hinde nataq bilbaxar wanidaa waa ereyo kale iyaduna haddana wuxuu leeyahay xariir waa kutaa xariir waa kutaa maskid jannibo cambar waa cude aheewan libaase waa canfari way badan yihiin hijaanta noocaas ah oo seyliciga ay ku cabirayeen habdhaqankoodii nololeed markay jaceylka ka hadlayaan markay dhaqaalaha ka hadlayaan markay ka hadlayaan soo dhaweynta waxaan u gudbayaa markaa magaalada ee berbera dadkii berberaawiintii la oran jiray iyaguna waxaa jirta hees uu qaadi jira allah maxarsiya boqorkii codka maxamed saleemaan tubeec heestaasi oo markeeda hore la yidhahdo hees jaceyl oo waxay ahayd dhex martay ama heestii uu lahaa hab luuqdeeda cilmi bowderi heestaasi waxaa ku jira ereyo badan oo dadkii reer berbera ay lahaayeen heesta waxa uu leeyahay dariskiima korimaare cishqi kiinaaya dadwaaridkiinaare sideego lo marinaya deriskiima tori maare cishqi kiinaaya dad waaridkiinaare sideego lo marinaya waa ereyo markaa waa af hindi iyo carabi iyo soomaali iyo afafka loo yaqaano lahjada beesha tumaasha ay leedahay ayaa isku dhex jira haddii aad ka gudubtidoo banaadir tagto waxaa jirto hees loo qaaday boqor jaajuumo oo dadka banaadiriga ugu qaadeen heestaasi waxaa ku jira waxyaaba la caabudi jiray ama la aaminsanaa inay ahaayeen boqorada jinka jaajuumo waxaa la aaminsanaa inuu ahaa boqorka jinka u weliba kan u fadhiya xeebaha banaadir marka iyo baraawe iyo nawaxiga ninka u fadhiya waxa uu leeyahay aboojaarse jimawaaye jaajuumo jimawaaye jaajuumo abow jaarsa ereyadaasi waa afka afgaala ama waa af oromo jaarsa waa qof abow jaarsa jima waaye jimana waa magaalo ku taalla koonfurta ethoobiya oo ay degan yihiin bulshadan oromada gaar ahaan caruusada abow jaarsa jima waaye jinkiibaa lala hadlayaa in loo diro jinka joogo jaar jima ayaa lala hadlayaa jima waaye jaarso jima waaye jaajuumo weerahaasoo dhan markaa daba gasho wixii la aaminsanaaya caadooyinkii jimankii soomaaliya iyo kuwii ethoobiya gunteeda jooga xiriirkii ka dhexeeyey jaajuumo oo laftiisa erebixinta jaajuumo erebixin kale u baahan in la fahmo taasi duugaanta iyo caadooyinka ayay dadkaa lahaayeen wax badan oo cajaa'ib ah ayay lahayeen oo qaybaha dambe aan kaga hadli doono waxaan kusoo gunaanadayaa qaybtan hore inta aan u gelin gabagabadeyda xaalka waxay maanta ku sugan yihiin dadkii xabiyaalka ahaa markaa waan ugu soo celinaya adiga xagaaga okay waxaad ka hadashay taariikho fara badan iyo dadyo fara badan oo ku nooloo dheeraa xeebaha su-aashaan intaan ka bixin waxaa ku weydiin lahaa maanta adduunyada meelaha magaalooyinka xeebaha oo magaalooyinka ugu qaalisan ama magaalooyinka loo dalxiistago ama magaalooyinka aad loogu noolyahay oo shaqada aad uga socoto haddaba maxaa keenay dhulka xeebta dheer ee soomaaliya ee ku weygaarsan ilaa iyo soomaaliya inaan xeebaha dadka soomaalida aysan ay u egtay inaysan dhaqan bu lahayn ama ay degaan u lahayn oo ama laga cabsiiyo ka cabsanayaan maxaa keenay arrimahaas wasan hore kugu sheegay waa su-aal mudan in laga jawaab laga bixiyo laakiin jawaabo badan bay u baahan tahay anigu aragtideyda iyo cilmi baaristan sameeyey
gumaystaha marka uu yimi 1980 wixii ka dambeeyay dadka Soomaaliyeed waxay ahaayeen dad ilbax ah oo xeebiyaal ah oo leh gadisley oo ganacsato oo dhaqan leh iyo dad waxay lahaayeen reer miyi ah oo xoolo dhaqata ah oo miyiga ku jira iyo dad ugaarata iyo dabata ayay lahaayeen iyo dad beeraley ah afartaasi ayaa waaxood bay kala ahaayeen afarta waaxood mid walba dhaqan iyo dhaqaale iyo xeer u gooni ayuu lahaa gumaystuhu waxa uu ogaaday dadka Soomaaliyeed hadii xeebaha laga raro ilbaxnimadooda in ay baaba'ayso sababtoo ah xiriirka caalamiga iyo tiknoolojiga bariga jiray waxaa la isaga gudbin jiray ama isaga goosho jiray waa barahay ahaayeen badxirankaasi marka uu dhacay doomaha marka adduunka u kala goosha ee akhbaaraha qaada ee ganacsiga wada waxay noqdeen kuwii reer galbeedka iyo kuwii addoonsiga iyo dadyoogii dhalan-rogayay sidaa markaa markay dhacday bulshooyinkii waxaa sidaan hore u sheegay lagu abuuray in lagu diro dadyoogii ay la noolaayeen ee Soomaalida ahaa iyagoo laga soo marayo dhinaca midabka dhinaca diimaha dhinaca dhaqanka dhinaca afka waxaa dhacday in bulshadii la kala meeqaam sareysiiyo waxaa dhacday in magaalooyinka sida tusaale hadda Saylac oo kale gumaystuhu uu aasay magaalada Saylac sababta uu aasay waxay ahayd inuu dabargooyo oo uu xididka u siido saldanadii Soomaaliyeed ee soo jiraysay kunka qarni inuu xididka loo siibo xeebahana waa meesha ay taalla ilbaxnimada iyo suugaanta iyo adduunyada oo dariska iyo waxyaabaha la gaarsiinay xeebaha yaalleen Saylac oo kale markaa markii uu aasay wuxuu u kala qaybiyey dadkii reer Saylac laba qaybood qayb wuxuu u diray dhinaca Jabuuti waa fi hadda koona ka sheekeynay Jabuuti baa feedhi Saylac laga sameeyey dadkii reer Saylac ilbaxa ee tijaarta ahaa Jabuuti baa u guureen magaalada way baabadeen waxaana dhabarka laga jabiyey bulshadii reer Saylac ee Saylac lahayd labo qayb kale waxaa la sameeyey waxaa la abuuray magaalada Boorama la yiraahdo Boorama iyo Hargeysa gumaystaha labada arrimood oo ugu muhiimsan uu u dhigay waxay ahayd in Barbare iyo Saylac la burburiyo oo la waayo dadkii reer Saylac iyo dadkii Barbaraawiinta Barbara nasiib wanaag way xajisatay magaaladeedii inkastoo ilbaxnimadii iyo dadkii reer Barbara ee hore jiray aysan jirin iyo ilaa dadku waxay kala dhexli jireen ilbaxnimada iyo waxqabadka iyo halabuurka iyo fakarka iyo wax soo saarka kala dhexli jireen dadkii markaa Saylac maadaama qaybna ay hoos u soo aado Boorama u soo gurtay markii intan Boorama la degay jaaraha horta magaalada oo magaalo duntay oo qadiimi ah ayaa la degay kadibna waxa weeye Boorama loo soo guray 1900 iyo daba yaqadii 22-kii taasa marka waxay sababtay dhismayaashaasi in laga soo guuro dadkii markaa yaqaanay qiimaha ay leedahay badda ee xiriirka iyo qiimaha ay ku fadhido ayaa meesha ka baxay dabadeedna waxay noqotay inaanan ay doorroonaanteedii ay meesha ka baxdo hata labadaan ma ahan waxaa dumay 100 magaalo in ka badan oo ay ka mid ahayd Buulxaar Laasqoray magaalo weyn bay ahayd Mayd sidoo kale haddaa xagga aado waxaan ka hadalnaa Bayla waxaa jirta magaalo yaado Buruc oo iyadana magaalo gobolka Bari ku taalo oo magaalo qadiimi ah Xafuun iyo Qandala iyo yaani magaalooyinkaas oo dhan yaani way dumeen sababtoo ah u dumeen waxa weeye dadkii baa laga raray mashaariicdi baa laga raray biyo gelintii baa laga saaray reerihii iyo wax soo saarkii iyo dadkii noloshoodii ayaa la baabiyay marka dadkii waxay noqdeen inay ka guuraan guban oo dhan ama xeeb oo dhan taasaana u sababayo waxyaabo badan oo kale waa gartay in barnaamij ku saabsan xeebaha ayaanu mar kale soo qaadan doonaa special xeebta Saylac iyo waxyaabaha soo martay haddaba su'aashayga labaad ayaa ah in Soomaaliya dhinaca waqooyiga badi waxay hal jirtay meelo aartii qadiimiga ah laga helo sababtoo ah waxay hal jirtay meel ka ganacsado macnaha uu laga ganacsado oo taariikh badan fara badan leh waxaa jira dhawaanahan in muddo la faqanayay qabriyo badan la faqanayay iyadoo ay ku saabsantaha musuqmaasuq anaasoo iyo waxoo dhan ayaan waxaan weydiinayaa Faisal Arone maxay tahay xatooyada iyo xabaalaha la xaday ee ugu dambeeyey warbixinta adayso maxaa ka mid ah waa su'aal aad iyo aad muhiim u ah runtii iyaduna qodobka labaad barnaamijkeena horta xatooyada xabaalaha maguuraanka ah iyo xabaalaha guunka ama qadiimiga ah waxay xoog u xoogaysatay intii dowladdii Soomaaliyeed ee qaranka Soomaali uu burburay waxaanu ognahay 5 gobol ee gobolka waqooyi bari iyo sanaag iyo sool iyo waqooyi galbeed iyo awdal
goboladaasi waa gobollo ahmiyad gooni u leh saan hore u sheegnay diimaha samaawiga ilbaxnimooyinkii hore caalamiga bulshada soomaaliyeed iyo awaaladooda odayaasha ay ka soo jeedaan hadda kor waxaan inaga ku aasan yihiin 900 iyo in ka badan dhulkaasi waa dhul siro badan ay ku aasan yihiin ma sheegayna sirahaasi siro badan baa ku duugan siro diimeed siro dhaqan siro jinsiyadeed iyo ku aasan maxaa kaloo ku aasan agab iyo adduunyo yacni dunidani waxyaabaha dadka ay aadka u qiimeeyaan oo sida macaadinta iyo agabyada nooca waxyaaba ayaa ku aasan waxaa kaloo ku aasan dadyow laga barakaysan jiray oo sidaan hor u sheegnay ambiya ah oo dad weli ah dadyo badan baa ku aasan waxaa lagu wadaa xaalufin laga soo bilaabo gobolka waqooyi bari ilaa iyo awdal intaas oo milyan oo xabaalmo guuraan ah ayaa ama xabaaldiiriyad xabaalaha la yidhaahdo ayaa laga helaa waxaa marka lagu wadaa laba arrimood ayaa ugu muhiimsan midi waxa weeyaan in dadka dhulka soomaaliyeed waxa ku aasan oo soomaalidu ay leedahay oo muhiimka ah oo yacni aasaartaasi in inta lala baxo wadamo kale la geeyo la sheegto iyo inoogooga la baaro la yidhaahdo tusaale ahaan waddanka masar oo kale wuxuu ku hayaa yani aad ayuu oga qayb oga yahay dadka faratysta dhowaan taariikhdii waddanka lahaa in waddan kale la siiyo taariikh dhalan-rogon taariikheed baa la samaynayaa taariikhdii baa la rabay in la dhalan-rogo may 10,000 oo sano jiray ayaa laasgeel meel u dhow laasgeel waa magaalada hargeysa agteeda inta laga qaaday waa masar la geeyey masaarida iyo imaaraadka waa labada waddan ee ugu badan ee alaabtan gurta jayneyska soo raaca gobolkan bari magaalooyinka xaafuun iyo caluula iyo eriyada boosaaso yacni waxaa laga qodaa waxyaaba aada u tiro badan dhowaan waxaan la xiriiray madax ka tirsan maamulka puntland magacooda ma sheegayo waxay ii sheegeen dadkaasi inay yihiin dad burcad ah oo ka ganacsada alaabtaasi inta badanna xatooyo ay ku qaataan laakiin waxyaabaha ay guranayaan dadkaasi waa wixii waddankan iyo qarankan iyo bulshadan ay lahaayeen waa wax ay ahayd in ka qiimo badan macdanta iyo saliidda wax ka qiimo badan weeyaan marka horta qodob waa taariikh guurin in taariikhda la guuriyo oo la yidhaahdo qof meydkan ama lafahan ama agabkan waxaa iska lahaa masaarida ama la yidhahdo imaaraadka iskale ama la yidhahdo jaynaha iskale waa mid labo waxaa kaloo la rabaa in dadka soomaaliyeed laga dhigo dad cawodhalay ah dad gumaystihii markuu yimid ka hor aan jirin waxaad maqashaa nimanka afka duuban ayaa xabaalo qota xabaalaha nimanka afka duuban ay qodanayaan ma ahan in ay sida la leeyahay owliyadii ay burburinayaan ma ahan lafahaasaa loo socdaa reer galbeedku waxay isticmaalaan aragti ah waddan marka aad doonayso inaad boogto xaalad abuur ku samee soomaaliya xaalad abuur baa lagu wadaa si waddanka loo dhaco saliidda agabka aasaarta yacni dadka mataqaanaa shinida dadka maskaxda leh sida loo laayo waxaasoo dhan waa wax isku xiran marka qodobka labaadna waxa weeye ee alaabtan loo guranayo soomaalida marka ay miyirsato oo caalamka ay soo fariisato darka siyaasadda in laga soo qaaday inay yihiin dad shalay dhashay horena waxaa loogu soo dhex tuuray falsafad ah haba u badnaadeen laba reer ha u badnaadeen falsafad ah inay carab ka yimaadeen marka dadka markay yidhahdaan carab baan ka nimid dabadeedna aysan taariikh fog iyo aasaar lahayn waxaa caddaanaysa marka inay dadkan dhulkan marti ku yihiin soomaalidaa rabaa marka in marti laga dhigo dhulkooga marti in looga dhigo kolka arrimahaasaa ugu muhiimsan waxyaabaha inta badan loo doonayo wax loo qodanayo waxaana loo qodayo arrinta arrin la xiriirta ayaa jirto waxaa u malaynayaa inay lamid tahay waxaa jiro dhinaca ha u badnaato dhinaca dadka aysan ogeyn ayaa jirto maxaa marka ma arrin ugu ah in arrin lamid a arrimahaas kale qabriyada la faqay dhinaca koonfurta qabriyo badan oo taariikhi oo wadaado ay ku asiyihiin oo la faqay arrintaa ma arrin lamid ah arrintaas oo kale oo ummaddan taariikhdeeda la qarinaya waxaan way iskuwaasku wada mid kaan hore kugu sheegay waxa weeyaan qablul islaam wixii ka horreeyey islaamka ka hor diimihii islaamka ka horreeyey xilligay ahaayeen
xilligii ay faraaciinta ay dhulkan ay ka tagi jireen ama lagu aasi jiray xilliyadii faraaciinta ka hor xilligii nabi nuux calayhi salaam iyo dadkii ka dambeeyey xilligii dadkii la oran jiray awowgeenu kuush oo kale iyo waarid iyo lagoon iyo dadka awowayaasheena abroone iyo xilligoogii ee adduunyadan iyaduna ay ku dekeyn jireen waxaasoo dhan ayaa la rabaa in la guro marka waa wax isku xiran waa mashaariic mid qura ah oo hal aragti leh waxaa kaloon doonayaa inaan xuso imika waxaanu maqalnaa macdan baa waxaa laga qoday buuraha siimoodi ee gobolka awdal buuraha libaaxley ee gobolka awdal baa macdan laga qoday macdantaasi ma aha waxa la qoday macdan keliya aathaartaasa la qoray sawirka hadda saad ku aragtaan waa qabri ku yaalla camuud ama camuuddii hore meeshada old camuud la yidhaahdo qabrigaasi dhagaxda waa xilligii taalatiiyaadka dhagaxdaasi siday u samaysan yihiin dadkan dhowaan noolaa ama qarnaya hadda dambe noolaa ma ahan waa dadkii hore dhagaxdaasi intaysi waaweyn yihiin waa lala baxay meydadkaasi iyo wixii agabka ahaye waayo dadkii hore meydka agabka ayaa lala xawaali jiray agabka waa uu ka muhiimsan yahay marka taariikhda laga hadlaya ama hay-addan unicef la yidhahdo oo kale waxaan ka wadaa unesco unesco waxay tiraahdaa waxaan ilaalinaa agabka iyo waxyaabaha hiddahaasoo adduunyada laakiin iyagaa ugu badan waxaa hada iyagaa tahriibiya iyagaa dadkan tababara wax hada xaqiiqdina waa sidaa marka koonfurta dhulkan wadaadada ee la qufanayo iyo waxa ka socdo gobollada bariga iyo somalilan oo dhan waa isku mid buurahaas marka laasgeel oo kale iminka saa hore u sheegnay intaasoo goorba wax laga qotay bari saan hore waa horaan u sheegnay sanaag waa la qoday meelo badan marka ayaa sidaasi oga socdaan dabadeedna waa la iib geynaya waxaa aniga la isoo diray oonan sheegayn cidda isoo dirtay agab badan oo ciiddaa ka badan oo deegaanada xafuun iyo caluulo laga soo qoday iyo boosaaso oo haddaad aragto aad yaabayso oo yacni taariikh ah qaarkood waxa weeyaan waa xilligii nebi daawuud calayhi salaam qaar waa xilligii nebi suleymaan qaar way kasii horreeyeen qaar waa xilligii nebi ciise calayhi salaam qaar waa xilligii nebi muuse yacni wax waliba astaantoodii wata ayaad arkaysaa taas marka waxaad arkaysaa in arrintani ay tahay arrin global ah ama yacni caalami ah oo la doonayo in gobollada la xaaro midda kale buuraha saan hore u sheegnay silsiladaha goles iyo almis iyo grace waxyaabo badan baa ku aasan waxyaabaha halkaa ku aasan waa waxa loogu quuri leeyahay dadka inay dhulkoogaasi si nabad ah ay u joogaan marka xaqiiqdii waxaan aaminsannahay maamulada puntland iyo somaliland waxaan ku boorinaynaa inay ka hortagaan xaalufinta aasaarta waxaan ku boorinaynaa waxani inay ka qiimo badan yihiin dhaqaalo maalmo la helo ama dad burcada wax keliya ay samayso waa in loo sameeyo hay-adaha jira hay-adaha aasaarta ilaaliyo ama bey-ada hay-adahaasi waa in dadka soomaaliyeed ay gartaan in dhaqaalo lagu siiyo inay dhulka ilaaliyaan oo ciidan gooniya loo sameeyo waan ku boorinaynaa maamulka puntland iyo maamulka somaliland inay aasaartaasi u ilaaliyaan dadka iskale burburkii kadib ayaa soomaalida ayaga waxay noqotay inuu nuulba iskiisaalaha wax walba oo soomaaliya ku saabsan loo isticmaalo si ay u xaalufin lahayn ee meel kale u geeni lahayeen haddaba arrimahaas iyo arrimo kale oo ku saabsan waxaa jirto hay-ad n g o ah oo la dhaho heritage maxaad noogu sheegi kartaa heritage laftigeed iyo waxay tahay iyo waxay ku saabsan tahay waa hagaag qodobkeena saddexaad waa heritage hay-adda la yihahdo ama n g o ga heritage la yihahdo horta heritage run ahaantii waxaan doonayaa inaan dhowr arrimood un ka soo qaato arrin marka dad marka la doonayo in la baaro taariikhdooda waxaa ugu muhiimsan la eego waa habdhaqankooga hay-addan ama n g o gan heritage sida la sheego waa hay-ad dalka maraykanka laga leeyahay adduunyadu markay waddamada burburaan waxaa jiro hay-ado waddamada laga dhex abuuro oo ka dhex shaqeeya nolosha bulshadaasi iyo dowladda iyo shacabkeeda n g o gan heritage horta kuwaasuu ka mid yahay heritage waxaa lagu yaqaanaa inuu inta badan ku andacoodo inuu soomaalida gaarsiinayo baraare iyo barqad inuu soomaalida u abuurayo isfahan iyo inay kusoo dhawaadaan laakiin waa mid ka meeqaam sarreyso aragtidooda dhallinyaro iyo rag soomaaliyeed waxa wada waa dad soomaaliya laakiin waxay wataan waxaa jira marka aad doonayso arri inaad fuliso waxa weeyaan waa lasoo dhex maraya dad baa ka dhex hadlaya aragtida iyo falsafada ka dhex hadlaysa ma aha soomaali
waa mid reer galbeed waxa weeyaan markasto oo ay ummada Soomaaliyeed isku soo dhawaato waxay ka mid yihiin NGO-yada loo adeegsado inay isku dayaan inay dadka laftooda ka dhigaan dad aan isfahmi karin tusaale yar baan ku soo qaadanaya sanadkii hore waxay yiraahdeen Djibouti ayaan shir ku qabanaynaa Soomaaliland iyo Soomaaliya NGO awood ayaa u siiyay inay soo qaran Soomaaliyeed ay yiraahdaan waan heshiisiinaynaa Soomaaliya iyo Soomaaliland haddaba sidee doonaan isku fahmi laayeen waa qaran Soomaaliya marka hay'ad NGO ah inay tiraahdo inta waddan kala tagto qarankii Soomaaliyeed iyo Soomaaliland oo diidan baan heshiisiinaya waa arrin ka awood badan dowladnimada iyo waxa aynu sheeganaynaa ah inaan madax banaannahay taasi waa qodob doodii ee Djibouti ay gobolsheedal fidisay ee la isugu yimid waxay yiraahdeen Soomaaliland iyo Soomaaliya wada heshiisiinaynaa Soomaaliland beelo badan oo ayaa degan dad tiro badan oo aqoon yahanna ah culimo waaweyn oo la yaqaano reer Soomaaliland dad siyaasiyiin oo reer Soomaaliland ayaa jira intiba looma yeerin lagamana qayb gelin laakiin laba wiil iyo gabadh isku xaafad ah ayaa inta la soo waday ayaa la yiri kuwaana Soomaaliland matala Soomaaliyana waxaa ka yimid qamamuur iyo dad mutacallimiin iyo dad aqoonyahan ah iyo dad dowladda ka socday marka dadkii Soomaaliyeed laftooda waxay fahmi laayeen maqaamka ay u wada kulmayaan iyo cidda wada heshiisiin karayso taasi anigu waxaan u arkaa inay cay ku tahay qaranka Soomaaliyeed hay'ad NGO inay tiraahdo Soomaaliban heshiisiinaya oo madaxdii qaranka inta meel isugu keenta tiraahdo ha wada hadlaan anigu waxaan u arkaa in la caayayo dameerka Soomaalinimada taa markaan ka imaado hadda waxaa la yiri garoowe ama Puntland ayaa lagu qabanayaa barnaamijkan amniga meesha hawsha ka socota gobolka la fidiyay shacabka reer Puntland iyo dowlad goboleedka Puntland ayaa kala qabsameeyay laakiin heritage waxay leeyihiin facility-ga ama fududeyntan leenahay sidee marka ku dhacday in dowladdii qaranka oo dee ragan aragnay ka socdo raswaal ku xigeenkii rais baarlamaankii gudoomiye aqalka sare wasiirro xildhibaano Soomaalida intellectualkeedii oo dhan in la haddana la yiraahdo waad heshiin kari weydeene annagoo heritage ah inay heshiisiinayno waa mar kale oo haddana sibid lala helay ama turtontamtoomiya lala helay Soomaalinimadii waxaa kaloo meesha ku jira waxay bixinaysaa sawir ah heritage waxay bixinaysaa sawir ah Soomaalidii darkii ay iyaga samaysteen way ka cabi kari waayeen laakiin dar annaga aan u sameynay ayaan biyaha ka waraabinaynaa waa sawir noocaas ah marka waxaan aad u bogaadinayaa gudoomiyaha xisbiga wadajir mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo runtii saal la ii sheegay maan arkay diiday inuu shirka ka qayb galo qofku wuxuu doonaa ha ahaado laakiin mabda'iisa waa lagu amaanaa waxa uu sameeyay NGO-ga heritage in qaranka Soomaaliyeed rag madaxu matalaya maamul goboleedadii siyaasiyiintii yacni dadkii ururadii bulshada in mooro loo oodo oo la yiraahdo ay wada heshiin kari weydeen annaga ay dhisiin xagga fariista waa arrin runtii nabar ku ah qarannimada Soomaaliyeed dad badan oo Soomaaliyeed ay ka soo horjeedaan sida aniga aan aaminsanahay waxay iimeel u diideen qaranka Soomaaliya iyo shirarkii soo raacay oo la isku abgartay diideen marka waxay u wartageen dhamaantooda ay ogolaadeen in NGO ay barnaamijkii dowladnimo iyo qarankii hankii ay NGO u yeerto NGO u warato marka in NGO-ga in heritage waxay u egtahay mid aad iyo aad u awood badan oo ogtay runtii oo qarankiiba abgarbisay ama ka awood weyn qarankii Soomaaliya ma dhici kartaa taa marka in ay ogol yihiin dowladnimadii ay diidan yihiin NGO ay ogolaadeen anigu horta ma qabo inay awood badan yihiin laakiin waxaan aaminsanahay nin baa laga hayaa hasha hoosteeda nin ka weyday waxaan jirin ciddii runta u sheegi lahayd NGO-da sababtoo ah hadda Puntland ayaa gogosha fidisay madaxweyne dani wuxuu awoodaa iyo shacabka Puntland inay Soomaali gogol u dhigaan horena waa ugu dhigi jireen wax cusub maaha madaxweyne Kooxda waa kii gogol dhigay laakiin in NGO la siiyo mudnaanta oo NGO-gii la siiyo wixii meesha ka dhacayay anigu waxaan u arkaa yacni kaalin aysan lahayn ayay galeen dabadeedna ciddii runta u sheegi lahayd ayaa meesha ka baxday saddex qarannimadu ma ahan qaran wax qaranku ma aha inay NGO wax u yeelato
qaranku waa inuu asaga wax dadka u yeeriyo, waa inuu asaga dadka wax baro, waa inuu asaga gogosha dhigo, waa inuu isagu noqdo qofka yani isugu yeerayo bulshada ee walaalaynayo. Marka hay-addani waxa weeyaan waa budo gaar u tuman wadamada shisheeyaha ee hay-addan dabada ka wada ayaa ku dirqinayo in mudnaanta hay-addan la siiyo. Marka guud ahaanteen Soomaaliya oo dhan waan caayan, waa cibaaro iyo ceeb ina wada saaran. Ma ahan dowladda, maamul goboleedada, siyaasiyiintu ma ahan, qof kasta oo Soomaaliya caayan, sababtoo ah qarankeenni in maanta hay-ad yar oo NGO ah ay iyagu noqdaan kuwii darka siyaasadda, ama sidaan u noolaanayno, ama sidaan isu fahmayno, ama sidaan wax u diideyno inay annaga noo sheegaan, taasi waxay caddaynaysaa halka aan annaga naalo ama aan sidignay. Anu taasaan aaminsanahay. waa gartay aad oo mahadsan tahay. Halkaana waa gabagabadii barnaamijkeenii maanta, waana kaga hadlaynay Sooyaal Sinji qaybtiisii la xirtanna. Waxaan kusoo qaadanay dhalan-roga bulshada Xeebaha ayeen xabaalihii laaxaday iyo heritage waxay tahay, waxay nooga warramayay aqoonyahan Faisal Abrone oo alaaba ka hadla taariikhda iyo hidaha iyo sooyaalka Soomaaliyeed. Barnaamijkan iyo barnaamijyo fara badanna way soo socdaan haddii la yiraahdo. Inta ayaan idinkaga tegaynaa anig iyo Abrone. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.